socda deegaanka inaan guda galo oo bulshadeena dhibaatada ugu weyn haysata waa aqoon la'aan bahsin oo deegaanka waxba laga garanayn marka laga reebo dad yar marka horta waxaan doonayaa si guud inaan bulshada ula wadaago deegaanku wuxuu yahay iyo wuxuu ka kooban yahay maadaama aanay garanayn waxay tahay masaabirta dhulkan uu ku taagan yahay masaabirta hadii laga saaro de ween fahminayo sida carab guurku u dhacayo uu sameysmayo carab guurku waxa yimi faqri qofkii inuu maanta markuu deyn noloshiisii waayey inuu deegaankii ku mamo inuu dhirtii jaro inuu inta yar uu ka helo hantidii deegaan xaalufiyo